aan ku bilaabo warbixinta ugu horeysa waxyaabihii dadku ay sida aadka u hadalhayeen toddobaadka aynu ka soo gudubnay waayadan dambe waxaa soo tariyay dhibaatooyinka bulshada ka haysta arrimaha sicir bararka iyo uu ka taagan gobollada Puntland taasi oo maalinba maalinta ka dambeysa ka liftay in qiimaha sarifka dollarku uu kor u sii kaco dadkana ku riday jahwareer ay la maaro waayeen noloshoodii daruuriga ahayd taasi oo sabab looga dhigay lacag fara badan oo faalis ah kuwaasi oo lagu soo daabacayo gudaha gobollada Puntland waxaana looran karaya waxay ku baahday iminkaba dhammaan geyiga Soomaaliya arrimahan sicir bararka ayaa dadka reer Puntland ee isugu jira culimowdiin aqoonyahan ganacsato haween siyaasi ay si aad ah u hadalhayeen toddobaadka aynu ka soo gudubnay iyagoo isweydiinaya halka ay ku dambeynayso nolosha dadka danyarta waxaase jirta in afka lagu hayo maamulka Puntland oo qaar ka mid ah bulshadu ay ku dhaliilayaan in arrimaha sicir bararka uu ilaahay iminka tallaabo hor u socda uga qaadi laayahay halka qaarkood na ay si weyn ugu dhaliilayaan ganacsatada reer Puntland kuwooda waaweyn oo ay ku tilmaamayaan in ay lug ku leeyihiin arrimaha sicir bararka walow qaarkood ay sheegaan in makiinado sharci darro ah oo lacagaha u daabaca ay dalka la yimaadeen waxana maanta waa taariikhda 18ka bisha Abriil mudaharaad ballaaran oo looga soo horjeedo sicir bararka ka jira deegaanada Puntland oo ka dhacay magaalada Garowe mudaharaadkaasi ayaa lagu diidanaa qiimaha dollarka lagu sarifayo iyo maciishada asxaarta oo heerkii ugu sarreysay ka maraysa deegaanada Puntland taasi oo saameyn ku yeelatay dadka danyarta mudaharaadkani oo markii hore ku bilowday si degan ayaa markii dambe waxa uu isku bedelay mid rabshado wata oo saameeyey dhammaanba hawlihii ganacsiga gaar ahaan meheradihii lagu qaxweyn jiray iyo goobihii kale ee ganacsiga yaryara oo iyagu furnaa inkastoo ay badi xirnaayeen goobihii waaweynaa ee ganacsiga sida xawaaladaha bakhaarada waaweyn carwooyinka waxaana dadku ay u dareereen waqtigii mudaharaadku bilowbanay abaaro 11-kii barqanimo khudbadda salaada jimcaha kaasi oo ku soo beegmay mudaharaadku xilli meeradu ay xiran yihiin mudaharaadkani oo ay ka qayb qaadanayeen dad u badan haween iyo dhalinyaro caraysan ayaan u aabiyeeleen baabuurta wadooyinka maraysa oo dhagxan iyo waxyaabo kale la dhacay wadooyinka iyo sidoo kale meheradaha xiran qaarkood oo ay ku tilmaamayeen in aan wax ganacsi ah laga samayn karaynin gudaha magaalada haween ka mid ah haweenkii iyagu mudaharaadii oo aan waqtigaasi kula kulanay goobta mudaharaadku ka dhacay ayaa noo xaqiijisay inay si aad ah uga caraysan tahay sicir bararka saameeyay nolosha dad badan oo danyara kulul baan yaray jaamacna waxaanu ka mudaharaadnay maanta dibkan haysta sicir barar waxa weey dollarka habeen walba la kicinayo habeen iyo mahad wax lagu darayo macaashadii oo lagooyin waayay dadku adduunka ilaahay wasaaradda gaajo baqtay askartii mushahar laan ku dhacday dadkii oo kale habay hoofay goboladeedi oo bar la haysto oo cadaw haysto oo minna isa khayr u gelin oo askartii gaajo u kala tagtay oo dadkii gaajo u kala baxay oo waddankii gaajo ka dhacday oo abaari ka dhacday oo adduunka ka dhacday oo haraad ka dhacay oo shidaal aan ka dhacday oo wax ay tareen ay jirin ay iibsadeen waddankii oo ay cuneen waddankii anigu maanta waa caraysnahay waxaan u caraysnahay Puntland inta madaxda ka haysata isla goobii dadku ay ku mudaharaadiyeen ayaa waxaan sidoo kale kula kulmay mid ka mid ah ganacsatada yaryarka ee ka ganacsada goobaha dadka dharka loogu talo ee loo yaqaano dawaarka laguna magacaabo Maxamed waxaana uu ii sheegay in uu ka soo barakacay gobollo ka mid ah Soomaaliya oo dagaalo ay aafeeyeen sida Koonfurta magacaygu waxaan yiraahdaa Maxamed Yarow marka sayid bararka hadda socda aad iyo aad buu maartay dhib nooga hayaa meeshii maartay anuu nin waxaan ahay harqaan la bukiskii erbada 4000 la soo siin 8000 baan laga soo siyaa wali baa hada sibil akala lagu sii dareeban maqlaay markaa waxa weey ilaahay naga soo gaaray aad ban dhib ugu qabnaa de taadi kale macnaa de burburkan macnaa asiga dhibaato weyn banu waa ilaahay dawlad khayr qabto oo aad ila ilaahay inuu nasiyaan rajaynayna oo maartay anagana wadanka si fiican shaqo fiican aan ugu helno qayb ka mid ah wax garadka aqoonyahanada iyo siyaasiinta reer Puntland waxay arrimahan ku dhaliilaan oo ay ku eedeeyaan inay lug ku leeyihiin maamulka iyo waliba qayb ka mid ah ganacsatada reer Puntland kuwooda waaweyn oo ay sheegaan inay makiinado lacagaha faalisada lagu daabaco dalka keereen sida uu qabo Abwaan Siciid Bootaan oo ka mid ah waxgaradka reer Puntland ganacsiga waa la balneeyo tijaarada waa la amaanayo nabigu waa u duceeyay laakiin waxaan leeyahay war ilaahiina inta ka baqataan waxa xaddaafka ah ee aad saaraysaan walaalayaal ka daaya baan idin leeyahay xukuumaddana waxaan leeyahay dhulkan waqti ka abaar badan ayaa la soo maray shaqaaluhu waqti uu ka mushahaar yar yahay baa la soo maray waxaa jirta maantay warqadda bill of loringida ah oo enta Portugal ay goyso oo exportiga ama importiga loo gooyo
waxa weeye 18 gobol oo Soomaaliya dekedda Boosaaso ay xoolahooda ka dhoofaan halka waxa cagabadan maraysa bakaaraha raashinka gala inaga ayuu ina maraa Boosaaso wuxuu uga digan dhaqaalaha Soomaaliya maanta inaga ayaa sambalgareyn karna ama 100kiiba 200 waxa loo oran kara maanta Puntland maalinay ka dhaqaale badan tahay ma jiro haddana waxa mooda dadkii oo lacagtu ay sida durdurto u marayso kii shaqaalaha ahaa iyo kii askariga ahaa iyo kii u shaqeynayay hay'ad intuba in ay iyo qofkii shacabka ah inuu sixir barar ku yimid ma aha arrin sixir barar ah way ka tagtay sixir barar waxaa la oran karaa xaaladda maanta bulshadu ku sugan tahay anigu markaan fikiray magac la yiraahdo gowracato ayaanu bixiyay sababtu maxay tahay waxa weeye xoolihii maanta waxa haysata abaar dadkiina waxa haysata abaar deegaankiina waxa haysata abaar culimada reer Puntland ayaa si aad ah waayadan dambe waxay uga taagnaayeen masaajidda waaweyn ee Puntland ku yaala kuwaas oo ka jeedinaya khudbado ku aadan marxaladaha dalka ka jira sida amaanka iyo sicir bararka arrinta sicir bararka ayay ku tilmaamayeen cuqubo dadka laga galay in ay tahay isla markaasna cid walba loo baahan yahay in ay Rabbi subxaanahu wa ta'aala u toobad keento si looga baxo la iskana qabto cidii arrimahaasi iyadu lug ku leh haddaba Sheikh Saciid Axmed Faarax oo ka mid ah culimada waaweyn ee reer Puntland gaar ahaan kuwa gobolka Nugaal isla markaasna gudoomiyaha maxkamadda racfaanka ee gobolka Nugaal ayaan hor dhigay su'aasha ah maadaama deegaanada Puntland ay ku sugan yihiin dad badan oo danyar ah kuwaasi oo noloshoodii uu cidhiidhi geliyey sicir bararku maxaad ka oranaysaan ka culimo ahaan waxaan leeyahay horta waxa kana waa masiibo ma aha sida abwaan ku sheegay waa masiibo masiibadana waxaan leenahay waxaynu shaqaysanay ma asabakum min musibatin fabima kasabat aydikum dibi idinma soo gaarto ilaa waxaad haddayn soo gaarto waxaad gacantana ku shaqaysateen dhammaan dadku waa la dambaabay oo xumaha laga wada raalli noqday oo wixii xumaabaa la iska qaban waayey marka haddii dibi cuquba timaado dadka way wada camimaysaa anigu cidna u yiri maayo waxaan leeyahay waa cuquba timi aynu ka toobad keenno oo wixii xumaa aynu dhinac uga soo wada jeesano waayo calayhi salaatu wasalaam nabigu wuxuu yiri waxaa dhici doona afar fidno tan ugu horeysa dadka dhiiggiisa la xalaashan doona waynu ognahay oo Soomaaliya dhiiggii baa la xalaashaday oo qabiil qabiil baa laysu laayay oo dadkiibaa guryahoodii laga saaray tan ku xigta wuxuu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam goortuu yidhi taas hore waxaa la xalaashanayaa dadka dhiiggiisa tan labaad yustaxallu fiiha dam walmaal waxaa la xalaalsanayaa dhiiggii iyo maalkii oo bililiqo wax la yidhaahdo iyo boo baa dhacaya tan saddexaad yustaxallu fiiha dam walmaalu walfarju waxaa la xalaalsanayaa dadka xoolihiisi oo la bililiqaysanayaa naftiisiina waa la dilayaa dumarkiina waa la qabsanayaa saddexdaas hadday dhacaan wuxuu yidhi tan afraad baaba iyo hoog iyo baaba ka dambeeya saddexdii inaynu soo marnay ayaa igu diidaya in dadka dhiiggiis naftiisi la xalaashaday in maalkiisi la xalaashaday in gabdhihii meel walba lagu qabsanayo oo la xoogayo oo sibasay ka cuntaa loola dhaqmay waxaynu sugnaa waa dijaal waa cuquba ina dul saaran ciqaabka ina dul saaran waxaynu kaga badbaadi karnaa waxa ka dhacaya magaaladeenna innaga oo waayeel iyo saqiir iyo dumar iyo rag inta meel looga soo wajeeso xumaanta la iska qabto dadka waxaa samaynaya aynu iska qabanno oo dadka xuquuqdiisi aynu siinno oo ilaahi ina abuurtay aynu ka cabsano aynu kaga badbaadi karnaa waayo haddii kuwa ina sicir barar ayna ku sicir barana ku keenaan iyo haddii kuwa makiinada keenaan lacagta samaysa haddii ilaah waxaana ka aqbalaa ilaahu naga qabo haddaynaan ilaah wayna ka qaban lahaa marka ducadeenni baan la aqbalayn iyo ilaahoodeenni marka kulli dembigeen wada galay doon bayn wada saarannahay doontaas ayna la degaysa wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu mudaharaadka ka dhacay magaalada Garoow maantayto ayaa ahaa mid ku soo beegmaya xilli maciishada iyo sarifka doolarku ay kor u sii kacayaan waxaana boqolka doolar lagu kala sarifanayaa 3,200,000 oo kun oo shilinka Soomaaliga iyadoo boqolka doolar bishii aynu ka soo gudubnay lagu kala sarifan jiray 2,400,000 oo kun oo shilinka Soomaaliga sidaasna lacag aan xadid lahayn ay u fuushay imikaba sidoo kale waxa uu ku soo beegmayaa mudaaraadkani xilli maalintii shalay
xarunta madaxtooyada magaalada Garoow ay kulankoodii khamiislaha golaha wasiiradu ku yeesheen, kaas oo ay kaga hadleen arrimaha uu ka mid yahay sicir bararku, ayna ku soo go'aansheen in halka dollar aan la dhaafsiin karayn 18,000, sidoo kalena 420 canshuuraha Puntland la dhimayo, sida uu idaacadda Garoow u xaqiijiyay wasiirka warfaafinta dowlad goboleedka Puntland Cabdiraxmaan Maxamed Bankax oo kulankaasi kadib aanu ka wareysanay.